dhul khasaare wali ya arkay ama dhul guuray oo meesha ku yeelay taga guur meel kale tagay ama khasaare oo dhulkan waa faa'iido laga waayo waa lagu khasaaray dhulki la leeyahay waxa oo sheekada is afgaradkaas uu ku saleeyay waxa waa dhul la bixiyay waxa ka sokeeyo dhan waa sifooyin gadaal laga raaciyo waxa lagu qafafiifiyo la rabo waa ijaarana iyo waa ganacsi iyo waa magaciisi iyo waa kadi wax ka jira ilaahay abuur ma jiraan in laga hadlaaba dambi aba bixintiisa iska daayay in laga hadlaa sideedaba maxuu ahaa yaa dambi ah oo suurtagal ahayn waa arinta bishii January 2019 heshiiska ka dhacay waxa lagu tilmaamay is afgarad ka dhacay Addis Ababa ayuu ahaa horeyna waan uga hadalnay dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad uga hadleen dhalinyarada Soomaaliyeed weliba waa ku hambalyeynayaa dareenka ay ka muujiyeen arrintaas meel kastoo ay joogaan hadday koonfur joogaan hadday waqooyi joogaan hadday galbeed jiraan iyo haddii ay xuduudaha dalka dibaddiisa jiraanbo magaca Soomaalinimada iyo Soomaalida in maxaankooda arrintaas looga wada dhiidhiyey waa noo wada muuqato waa wada garanina waxaan rabaa kaliya inaan caddeeyo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya deggan aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay inaanay qabin dhulka Soomaaliya qaybo ka mid a in la bixiyo horta waxaan rabaa waxa oo sheekada is afgaradkaas uu ku saleeyay waxa waa dhul la bixiyey waxa ka sokeeyo dhan waa sifooyin gadaal laga raaciyo waxa lagu qafafiifiyo la rabo waa ijaarana iyo waa ganacsi iyo waa magaciisi iyo waa kadi wax ka jira ilaahay abuur ma jiran dhul lama kireeyo dadku waa ka jira laakiin dhul lagama heshiyo 20 kilomitir oo xeebta badda cas ka bilaabatay xuduudda Itoobiya maxaa xuduud beenaadda Itoobiya gasha waa la kireeyey muxuu ahaay meel ay mandiq ka tahay ama macquul ka tahay ma jirto dadka waqooyi Soomaali degana arrintaas inaan raalli kaheen waana nala soo hadlaan dadkooda waxgaradka iyo mas-uuliyiintooda dhinac bulsho iyo dhinac siyaasadba shacabkan waaban aragnayo jidadka waa kuwa soo baxay oo taagan oo hadlayaba waxaan rabnaa marka war dhulka Soomaaliya geyiga aan leenahay shalaykiin kuwii naga horreeyana ma bixi karin mana bixin annaguna ma bixi karno kuwa naga dambeeyana ma bixi karaan cid bixi karto xaq u leh 1 mitir oo dhulka Soomaaliya inay bixisaa ma jirto in laga hadlaaba dambi aba bixintiisa iska daayay in laga hadla nafsadeedaba maxuu ahaa yaa dambi ah oon suurtagal ahayn marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dhulkaasi nagama baxo nagamana bixin nagamana bixi karo hadii aan la yiraahdo waxaan rabaa inaan gooni usoo jeesto marka dowladda Ethiopia dowladda Ethiopia marar badanna waa sheegna waan ku celcelinaynaa ismaanaan dooran inaan daris ahaano annaga iyo ayaga isma dooran inaan daris ahaano intii aan dariska ahayn oo alla uu nagu wada abuuray geeskan afrikane taariikhdeenni waa la garanayaa iyo wixiina soo dhex maray qarniga 20-aad waxaan islahaynay waxaasi beejkaas waa la dugay Itoobiya Soomaaliya iyadoo intaan ka taag daran iyadoo isticmaal haysto iyadoon xor ahayn oo aan dowlad ahayn ayay dalkan qaadan weyday isku dayday markii ugu horreysay maaha isku daygan taariikhda waa la garanayaa ilaa maxaa badda cas iyo meel u dhowba maaha banaadir iyo dhulkan inay Itoobiya taariikh ay boqortooyinkii hore soo aadeen oo meeshaan balcad agteeda meel ah ciidamadooda lagu jibiyo lagu celiyo dib u noqdeen baday raadinayeen dhul kuma yara Itoobiya dhul waa qabtaa hadda badda dadkan ilaaha dhulka kala dejiyey sida u kala abuuray fursadaha kala siiyey adduunyadana in badanoo ka mida bad ma laha waana wada dhaqantaa waana wada nooshahay waana horumartay dal bad ma laha daraaddiisu u hormari waaye la yiraa adduunka ma jiro sheekada Itoobiya ma hormari karto bad la'aan wax jira ma ahan adduunyada bad ma wada leh waana nooshahay waana horumartaa waana socotaa waxa wax ugu sii cajiib badan waxay tahay shirkadda Ethiopia Airlines waxay idinka siinaynaa dhulkana waa qaadanaynaa war dhul iyo maxaan ku raadaa shirkad ganacsigeed meeqa shirkad dayaaradeeda adduunka hore u soo jirtay oo dowladaha waaweyn ay lahaayeen oo baaba'ay oo kala tegey oo khasaaray oo maxaan ku raa xirmay dhul khasaaray wali ya arkay ama dhul guuray oo meesha ku yeelay taga guur meel kale tegey ama khasaaray oo dhulkan waa faa'iido laga waayo waa lagu khasaaray dhulkii la leeyahay dhulku waa dhaxaltooyo ab iyo aabe iyo awoowo laga soo gaaray
waana si ahaanaya anagana waana laga sii shalaan dhalnay waana laga dhalayaa kuwa ka sii dambeeya sidaas oo kale looga dhalayaa walaalayaal dadka walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan ee wax garadka in dheer garadka uu dhibo dul Soomaali leedahay Ethiopian Airlines wala Ethiopian Telecom wala Ethiopian maxaa ku raadahay gird midna lagu ma bedeli karo dhamaantood la isku daray lagu ma bedeli karo dulka annaga iskale dawladda Ethiopia ee dariska annahay shalan waa ugu baaqnay markale markalan waa ugu baaqayna musabbihi dul idin ma sii karo mid kaloo ka dambeeyana idin ma sii karo mid ka horeeyana idin ma soo siin waqti badan yoonu idin kaga dhumin waxaas taariikh hore oo qadiim ah oo dhiig badan iyo maxaan ku raadaa xumaan badan iyo colaad badan ay nagu soo dhaxmartay waayo dhulkan yaanan sii wadin waxa taariikhdaas yaanan sii wadin aan joojino qarniga 12-aad dhul lama kala boobi karo weliba annagu afrika ama kala boobi karno hadda ka horna dhulka soomaaliya sidaanu kale way soo martay duruufo sidaana mawaaqiftii aan ka qaadanay iyo meeshaan ka taagnay waa la ogyahay maantana meeshii iyo meel kasii xaggaysaan ka taaganahay mitir dhulka soomaaliya taa ka dhulka soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogol raali ka mayn aniga xasan sheekh maxamuudaan la yiraa taariikhaan le waa la yaqaanaa dhul soomaaliyeed kama gorgortamo xukun kuma doorto wax kuma doorso waxaan ku doorsanaya ma jiraan horena uga maanaan soo gorgortamin haddana ka gorgortamin kuwa naga dambeeyan allah ka hayaan leenaha inay ka gorgortamaan oo talada alla nooguma dhiibo kuwa dhulka soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenaha intay doonaan hala ekaadaan meeshay doonaan ha joogeen ilaahay aan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga soomaaliya bad iyo berri meeshu ahaanay ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelo karo ama kula riyo karo war xukun qof nagu ahayn karta male xukunka ilaaha keena ilaaha qaada dadka soomaaliyadana kabacdina yaa keeno qaada boqortooyo dhaxaltooyaa oo aabbeheen iyo awowyaasheen ay xukunka lahayn kumaanaan imaanin rabitaanka dadka soomaaliyeedan ku nimiday berrina rabitaanka dadka soomaaliyeedan ku tegeyna soomaaliya waa sidaas waraahow iyo wax beena iyo ajnabiya ay wato iyo ajnabiya kan isiiyey iyo xaggaa layga taageeray iyo xagga war walaalayaal Ethiopia idin ma aqoonsan karto aqoonsi idin ma hayso afka waa idin aqoonsan hadday idin dhahdana waxba idinma taro dhulku yaanu idin dhaafin oo yaanuna dhaafin oo sababaha u noqonina oo taariikhdu xunaa ku gelinina war dhulkan waa dhulkii awowayaashii ay diideen naag ajnabi ah inay ku umusho ay diideen waay shalay ya inay ku umusho cunug ajnabi ah inta ku dhasho oo wax ku sheegto ayadoo weliba isticmaalka biriga jooga heshiis uu ku joogay oo ahay protectorate waxa afka qalad ugu yiraahdo dhulkan waa idin ilaalinaya ay ahayd waxay doontaba ahaateen laakiin hal meel oo ammaan kulaha isticmaalkaas sidaan unbaa Ethiopia badda u rabta berigii uu joogay Ingiriisku waqooyiga Soomaaliya sidaan u rabta Ingiriisku waa diiday dadkan ballanaan ka qaaday heshiisaan la galay waa heshiinay heshiiskii aan galnay dhulkooda inaan badahooda inaan bixiyo ka mid ma ahayn raalli ahaada dhulka daaqsinka ee naga baxayna asbaabtu nooga baxay idana waa garanaynaa kuwa soomaaliya oo tala ficnayna berigaasna tala kulahay dhulka baxayna inuu baxo soomaali tala xumaatay oo masaalix yaryar iyo dana ka dhex aragtay maxaan ku yidhaahday cadowga ayaa dhulka qaa ayaa dhulka bixisay berigaasna waa aragnay maanta meesha uu joogo inaan qarnigi 12-aad mid kala bixinno suurtagal ma aha suurtagal ma aha waxaan leeyahay dawladda Ethiopia ee dariska aan nahay daris wanaag wada noolaansho nabad ku wada noolaansho dana wadaag inaan dana wadaagno diyaaran u nahay